وانصر على مدحوينها مدحوينها سؤالشان ويدين ايوحا ويان مدحوين سيلا لابد صعودو ديغان كعبار ايادو بامبا كجرتا حكومة دادا محاقو قرشيسان بيلا انت اي عبارتا ديغان كجودهان كجرتا قد ما سنتي عبار بلا بامبا كجرتا وارون عبارتا سوى كجرتا كومدو اللي تعاليسا إلا أي حد بيدامين تا يراشين ده يو هاي حولها وحلا بحنا ملا بدن بلقي هذا بالك واحد كسر قرن وادي ذلك عن وضنه لكن هدي روب ودي ويو تدوات كصوص عليه كوا كدم بيا حالات دنيا سياط كتوالا جاي بعد ديجرو عن سمين وشرا العجا نورورني عن عصتة كورورني وحجب وكوب باقي كوا مشهرة وشغالها عن كشرني يكوا حكومة دهان عن قرشين انت بوشرا مخاين عن كشوا ابنه وملا هاي كشرا عن تقنو ومهم arimaha abaaraha la waxa la waxa laakiin soo raacaya qaab dhaqankii bulshadeenu isbeddel baa ku imanaya marka dadkeenu wuxuu ahaa dad adkaysi badan oo abaaraha iyo yaqaana oo guuguri waan jiray oo looran jiray qofkan laga yaabo jijiga jooga inuu gadiiba geediisa xuduus u kaxaysto ay dhici jirtay mala fafu wixii hadda ma jiraan xoolo dhaqato kooban oo saasay misaa way jiraan laakiin shacabkii caadiga ahaa mororless dad aag intii degaan halka in biyo lagu keen rabay noqonayaan serviceki biyuuna meelii kama wada jiraan marka labada factor dadkii oo si xor ah u sheeganay baahidoodii iyo dadkii oo deegaan noqday hadda oo dawladdu ku xirantay biyo in loo keeno ay u baahan labadaas way xoojiyeen nuglaanshaha dadku ay u nugul yihiin way isku korba soo qaatay ama in abaaraha aad loo ogaado laakiin abaaraha way jiraan roobka oo daayaan ayaa fiicnaan lahaa hadii roob uu nadiin dhibaato balaan ma soo socota hay'adihii waan u bandhignay wixii loo baahnaa qoraal waan sameynay muddo bil ka hor waxaan qornay appeal hay'adaha iyo dawladda federaalka aan ka codsanayno baaq in la soo gaado haddana waa wadnaa dadaal ilaa hadda waxaan qabnaa inuu under control yahay oo meelaha biyaha la'aanta ka jira ilaa shalay laga bilaabay hawlgal laga bilaabay laakiin hadday xaaladu sii adkaato oo roobku uu iman waayo I think wax ka ballaaran awooddeena inuu noqon doono oo aan u baaqan doono aan u baaqi doono dawladda federaalka iyo kuwa kale in ay si ka ballaaran sida hadda ay noo caawinayaan inoo soo gaaraan arinta abaartu wax markaa la qarinaya ma aha waa abaar baa jirta kabaasiga xukuumadda oo dhan waan isugu geynay inaan wax ka qabanno ilaa iyo haddana waxaan qabnaa in jawaabta aan ka bixinay ay tahay inay soo gaarsiiyo halka ilaa iyo haddana